adduunku sabaan aakhir weeye iyo siraa afakaada adduunku sabaan aakhir weeye iyo siraa afakaada qof baa qof bee haysaaran tahay saacadii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ah, waad salaam oo walaashiin canabeeb fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhe jalalka si aan noqoti daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtin, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaalay idin jecel. Maasha allah tabaarakala, akhyaarta igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada hambalyo hambalyo. Waxaa idin keenay dharkii jiimka, waxaa idin keenay dharka ilmaha markay dhashaan lagu xirxiraayo oo cunuga dhiig lagu siinaayay. Abaayo badan ay u haysadeen, qaasatan waxaa igu soo noqday abaayo joogto walaweyn. Marka abaayadaas oo kaleeta waxaa leeyahay ka faa'iideyso iyo abaayooyinka kaleeta oo dhowr mar isagoo weydiiyeen, oo iyaga qaarkood xitaa waxyaabo kale ugu bedelay maadaama kan aaweysnaa markaas aan helin. Soo markaad alxamdulillah waa keenay iyo idinka dhammaanin soo dhawaada. Waxaa kaleeto idin keenay dharka jiimka, waxaa kaleeto idin keenay suunka jiimka oo ilaa kor lagu xiranayo macaan qofka dhabar xanuun haayo. Kul waa idin keenay insha allah. Haddana shaqadayda galaya, maxaa sugaysiin haya oo jeedin laabtan waa laabta jiimka iyo dadka rabo inay cayilka iska yareeyaano oo ujeedin saasaa loo xiranaya alaabtan. Yaa ma fahamtiin? Saasaa loo xiranaya. Kadib anaa sawirkiisa meesha idiin soo saaraya. Mafahamtiin asxaabta qaaliga ah, haddaad rabtid sees weyn waa qaadan kartaa, haddii rabtid sees yar waa qaadan kartaa. Laakiin muhiim waxaa ah markastaba inaad qaadatid wax adiga qutayd garaynayo oo dhab ku siinayo. Sidoo kale inta xarigu halkaas ku leeyahay. Haddana qaybta hoose aniga ma rabi inaan isku aadiyo kaamirada. Marka waxaa sameynaysaa qaybta hoose saasaa u xiranaysaa. Kadibna wuxuu sii leeyahay xarkahaasuu leeyahay, xarkahaasaad isku xiraysaa. Waa fahamteen soomaa asxaabta qaaliga ah? Marka maasha allah alaabtan allah shaqo badan ay qabataa. Waa ujeedin suunkaas wuu soconayaa. Marka adiga kugu xiran tahay, haddaad rabtid jirkaaga inaad yaryareyso, haddii aad rabtid dhabar xanuun qabtid oo rabtid dhag inaad iska dhigtid, waxaa ku dhahay shaqadaas oo dhan waa qabsan kartaa. Inteeda kale intaad aragto sasaan oo soo gasho kartaa. Yaa jooskada iska leh sansaan aad soo gasho kartaa. Mafahamteen? Sansaan aad usoo gashan kartaa bedelkii aad sida kale intuu gasho lahayd, sansaan aad usoo gashan kartaa. Mafahamteen samaaha? Marka si kasta u samaysan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Maasha allah kastamkayga qurux badan leh, waa idin jeclahay. Maasha allah kan xaggaasaa ugu gudubnay fakasa waa ujeedin saas waaye. Marka maasha allah labada dhinac waa u xiran kartaa. Jooska adiga ayaa iska leh, rag iyo dumarna way xiran karaan. Mafahamteen? haddana waxaa meeshaan ku jiro waa ujeedin waa fanaanadihi jiimka rag iyo dumar kulli waa naga helaysaan. Marka maasha allah fanaanadihi waa kuwaana. Mafahamteen? hadda sayskan waa medium size oo ujeedin waa medium size. haddana fanaanadaha ujeedin kuleelay ka keenayaa ragga iyo dumarka waa loo helayaa maasha allah. Fanaanadahan waxa waaye dharka jiimka loogu talagalay, medium ay leeyihiin, xl ay leeyihiin, xlsimbili sayz kastoo ka helaysiin. hadda sayskan waxa waaye waa medium oo ujeedin medium waaye. meesha idinka tusaaya aawe qadasay ku qoran tahay. So waxay leedahay small, medium, large, xl, xmbil ilaa 3x. waa ilaa 3x, 2x, 1x, l, m, s intaasoo saysay leedahay. waa fahamteen? marka asxaabta qaaliga ka faa'iideysta idin leeyahay dadka rabaano inay maxay hedood jirkooda dhiiw ka siiyaan. mafahamteen? haddaba alaabta waatana weli waa socotaa abaa. ya alla sirire ayanta waxaa ku dhahay bees ha laysku caafay ka dhacday beesu beesu. ya waa run caatada caafimaad waaye, cayilka caafimaad maahin, wax fiican maahan. waa ujeedina labtaan ya abaa ya abuu garn waaye adi dhama kushinaysaa ku dhahay hawadaa lagu diraa walaashay hawada lakana
ياه علبت ده صد البوسين وصحابي ما حد كرا يدي كرا هي ما حد يدي كرا أنيجا ما حد يدي كرا أنيجا ياه هو جدين سما هو جدين علبت ياه بالبلار دوب دوب كلي وعكو ده وعكنا وعكس أصحاب خالجة إيه عدك عدك كل في بدنة علبت وايدين كان وح بدنة ولا هي ليك السجاي مفهمتين هذوان إيدين كان أنا جا حجر ما أخاني حسن ما أخاني وعكس وايدين كان ما شاء الله كان وعكس سوا تقدمنا ولا فيديو أنا حربي مرة إنه يندو لكن فرصت دي إسامي في السماء أنا أقوى أنا تي دمركا تجي دمركا أنا وكاي سو إذا ما لي تيمكا أتسا كده كعم دير الله قد إيه ما دام إني كعم هو الضوشتان إيه هنا كعم أنا بتر كذا وحواي ناجي هم مركنا أنت بكي عاس مش سوا هالك بورنا الروي إلا دجيو إلا دجيو الروي إلا دجيو يا فهمتين وكان بعبع وحاكو ده كل الكدون كي كاكين نساكو ده يا فهمتين وكان سافر عن ذهن وقوانا يا سيدوك لانت ايغاني ايين وجدين سيسك انت سيسو كيليسين سمول ايين ميديام لاج اكس ال انت سو سيسا كيليسين لصعدة لاجن سيبادية شرك سيبادية وحاكو ده سي شرك رايا هذي سي شير جريس يا حاقول أصحابك نعرف كيسا قفل بس حابت ده لسي وذاكتو ما شاء الله أي المهي أصيدا دعينا حاجة ده المهي أصيدا دعينا مفهمتين واكنا ما شاء الله درك المهل ودو دو باي صغة تركي إيه ما شاء الله كوالا تجيسا ما شاء الله إيه إن بعد أنا هين مفهمتين أصحاب تخالي إيه يا أبو يا أبا يا أبو يا أبا ما شاء الله موجودين من قد أقول ذكرتا وحاكو ده هايو ما القفلنا قد أدي وكسي سنسا عن قاية ترتيبكوها صاصو سيوضا نسا مفهمتين يا ما شاء الله موجودين صاصا أوضا نسا بدن واي بدن الحراوة مفهمتين هذا شير أركي جرتين هذا سيب دي ولسينا أركي جرتين بدون على لكن بطن يا موجودين ما شاء الله هواي ما فهمتين هدوعون غير هاي وديري سنسا هدوعون قوي هاي ودوين سنسا عليك وبحرنت هاي لكس ورفيعا وما شاء الله وكوفيد وضطو وبسطد المها مرك الهورنا عير الربا إن لغهوريو إن آدين كوافع سا مرك ما شاء الله كفا إيديستا ما شاء الله سحب تقالق إيه كان واكنا المها وحواي سانا مدح لو سوق ليا سامرك مدح لو سوق ليا سكن سفر كسمه شدي ساري دي ساري فايدهستا مرك المها اد وتيت كريا ديو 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 وحا كو دحي ما شاء الله وانا جلاع علاس ما احنا اسغنا سدو كلنت المها ايو كيجيا عنق مرك عرفتي انو لو ديو سينين غانت ديو سين ادونغا ديو سينين وحا كو دحي مش اجي فسيت او ديو كو سيو وحا سمينا سا علابتنا او استمعالسا اما كان او استمعالسا choska diga skale doqana diga skale aniga kulmalihi anaga dhamaanteen idin malihin masha Allah soo dhawaada idin leeyahay markastan waa idin jecelahay hadii aad u baahantihiin dadka beebiyasha hadii aad u baahantihiin dadka in kastumooyinka sumanka calosha maxaa ku dhahay wax kasta aad u baahantihiin asxaabta qaaliga diyaar waaye insha Allah ka walwalna idin leeyahay sida kareemado kalanta qiimo dhimis badan lagu sameeyay alaabihii oo dhan oo qiimo dhimis lagu sameeyay fahamteen sanadka dhamaanaya dartiisa marka in ka faa'iideysta in leeyahay asxaabta lagu xir maxal raba qiimo dhimistaas in ka faa'iideystaano ee waxa ku dhaha soo kala fakadaano soo kala yaacano fursada marba ku soo martaa la fursada marka insha Allah ka faa'iideysta in leeyahay asxaabta qaaliga waana maatantiin sida wanaagsan noogu xirantiin ama
aad nuusisan garabkiina quruxda badan le maasha allah ka faa'iidaysta babikaariga ilmaha lagu xambaarayo dadab lagu xambaaranayo caada loogu xambaaraya si kastaa waxaan baari kartaa cunugaaga hadduu umul yahay xitaa waad ku qaadi kartaa sidaa ujeediinba maasha allah soo dhadhawaada idin leeyahay waxaana idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aragti dambe oo xiiso leh muuqaal dambe oo xiiso leh